dhawaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Abuu Usmaan Maxamed uu ku dhawaaqay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ay qabanayso tartanka ciyaaraha ee gobolada dalka Soomaaliland xilligan gobolada Soomaaliya laga dareemayo diyaargarow xoogan oo lagu jiro ka qaybgalka tartankaasi halkani waa hotel Galole Green Village ee magaalada Gibley waxaana habeenimadii xalay ahaan lagu qabtay blastood balaadhan oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Gibley ay ku shaacinayso mas'uuliyiinta haagi doona xulka gobolka Gibley ee dhinacyada ciyaaraha ee kubadda cagta kubadda kolayga oradada iyo ciyaaraha fudud waxaana ka soo qayb galay munaasabadan in lagu shaacinayo magacaabista mas'uuliyiintaasi isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saacad Cabdi Miigane mayorka magaalada Gibley Maxamed Aamin Umar Cabdi sidoo kale barasaabka gobolka Cabdi Karin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale mas'uuliyiinta loo magacaabay xilalka tababarayaasha ku xigeenada iyo sidoo kale afayeenka sportska gobolka waxaana Cabdiraxmaan Umar Axmed Awga loo magacaabay inuu noqdo tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Gibley halka ku xiga loo magacaabay Cabdiraxmaan Muuse Jaamac Dheylo Aad oo hore u ahaa kabtanka xulka gobolka Gibley sidoo kale waxaa tababaraha xulka kubadda kolayga loo magacaabay Maxamed Abiib Cabdillaahi Jiiq halka ku xiga loo magacaabay Sadaam Cabdi Jaamac iyo sidoo kale Cabdiruus Maxamed Awaadan oo haasna kabtankii hore xulka kubadda kolayga ee gobolka Gibley waxaana tababaraha oradada iyo ciyaaraha fudud loo magacaabay Aamiin Ciise Jaamac halka afayeenka sportska gobolka Gibley loo magacaabay Maxamed Cali Maxamed Maxamed Cali Qaldaan waxaana ugu halkaasi ka hadlay suluuha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Gibley Saacad Cabdi Miigane oo ka warbixiyay ujeedka magacaabistani waxaana uu yidhi ragii markii hore gobolka u tartamayay iyo macallimiintoodiiba oo haddana iyagu isku maamul yihiin taasa maanta noo sharaf inta facebookyada laga yootamaya waa dee maaha annaka dhexdayada ma ahayn inaan gobolada kale yeynayno muudin aan haysanay ismaanu haysana sidan ciyaartooyada u soo xulo lahayn baanu ku mashquulsanayna weyn kabtanka uu saaxiib badan aanu ahaan jirnay anan wax tarxan aan isku haysana aad baan isagana uga raali gelinayaa in aan hadallada miidiyaha isku marina oo intaa rasmiga ugu dhawaaqnay caawa oo bishu tahay 2020 inaanu magacaawnay boosaskii dhammaan haddii fuudka tahay iyo baasketka oradada iyo xilalkii kala duwanaaba waxaan kaloon ka sii faa'iidaysanayaa inaan halkan ka sii sheego wareegii degmooyinka aanu iclaaminay inaan sabtida bilowna na soo aanay dee suurtagal noo noqonayn markaan rogrognay inaan isla eegnay inayna suurtagal noo noqonayn inaanu bilowno insha allah waxaanu bilaabi doonaa koobka gobollada markaanu ka soo noqono ninkii ilaahay gaadhsiiya waqtigaasaanu dib ka sheegi doonaa goorta aynu qabanano sokor waxa halkaasi ka adlay mas-uuliyiinta xilalka kala duwan loo magacaabay oo ka dareen celiya xilalkaasi soo dhaweynayna magacaabista cusub ee lanoo magacaabay gobolka annagoo markii horena ahayn haddana ay ku soo biireen macallimiin cusub oo ahaa ardaydayadii aad aan ugu faraxsanahay waayo sababtaani waxaan ognahay waxay gudaan iyo waxay galaan boon garanayna marka waxaa loo taagan yahay maanta gobolka dhammaantood inaanu duurka aanu keenno wixii koobe la dhigay insha allah haduu ilaahay raaxdo dhammaan waxaan ku wargelinayaa kubadda cagta basketka iyo orodada in loo diyaar garoobo in gobolka magac loo soo hooyo magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Dheylo Aad gacmana wada jirba wax ku gooyaan ugu horeyn halkan waxaan raaligelin aanuga soo aan u dirayaa walaalkay Sacad oo ah isku duwaha gobolka oo waxoogaa saxaafadan iskugu jawaabnay marka runtii dayn qof madaxo oo heer gobol oo digreeto wasiir ku magacaaban inaan hadalo saasoo kala saxaafada u mariyo aad baan uga raaligelinayaa isku duwaha gobolka dayuska waxaa ahayd un kaftan iyo may ahayn caawo wanagaas ag fadhina caawo wanaga walaalaha ah yacni danta gobolka in loo midoobo wax walba waa lagu iloobaa de waxaan ahaa ama gobolka Gibley kolley gudoomiye waxaan u sheeglay inaha kaftankii ugu waqtiga dheer ay kubadda cagta ilaa 2013-kii maantana inaan gobolkii dee toobar ku xigeen lay magacaabay aad baan u soo dhaweynayaa macallinkii iyo macallinkaygii hore ee gobolkana runtii isagana loo magacaabay toobare runtii insha allah de waxaan halkan ka wargelinaynaa uun inta la diyaar garoobo ciyaartooda kubadda cagta loo diyaar garoobo sanadkan inay guulo fiican ay gaadhaan in la doorto macallimiintii iyo assistanadii si gobolka si wada jir ah loogu dagaalamo oo sharaftii iyo milgihii uu gobolkan lahaa loogu dhaqdhaqaaqo de tartan culus baa runtii la gelayaa ciyaartooy iyo maamul iyo cid walba laga qayb qaadanayo waxaanu ku rajaynaynaa in guushii looga bartay gobolka aanu soo hoyno xaggan waxa jooga macallinkaygii Maxamed oo caawa loo doortay macallinkii basketballka ahaana macallinkii 2013-kii ku guuleystay koobka gobolada iyo anigoo ahaa kaftankii hore ee gobolka ku soo guuleystay 2013-kii caawana halkan u taagan assistant coach assistant uu noqdo aad baan ugu faraxsanahay dhammaantayo aad baan u mahadsantiin anigoo ah orodyahankii gobolka uu la soo hoyay
labukun istaxtabankii iyo 16kii oo madan lay magacaabay aaninka gobolka orodka insha Allah waxaan rajaynayaa kuulii badnaa soo hooyay inada sanadkan soo hooyo darakiin way diyaar waxaan haynay 5tii ordi gobolka urdi magaca gobolka urdi way diyaar hawshaan ka sii bilaabo kuulii badan loo soo hooyo magacana waxaan kor u qaadan insha Allah gobolkeena kan gacmaas qabsano dhamaantiinta insha Allah aanu ciyaartii gobolka kamid aha in badan soo ciyaari ciyaartiinimo amba maamul ahaan badba laga siiyay oo waxa lay magacaabay qaybtii afayeenka ee sportska ee footballsha aadna ugu faraxsanahay waxaan dadka u sheegayaa in waxyaabihii hore ay ahayd un mala awaal ee laakiin marnaba dadka walaalaha aan marnaba kala fogaan aanu la sii kala kaxayn oo markasta la isku soo celiyo wanaagna laga eega markastaba wax walba oo la qabto bin waxa halkaas ka hadlay maayirka magaalada Gabri Maxamed Aamin Umar Cabdi Bare saabka gobolka Cabdikarin Aadan Haaji Diiriye oo mas'uuliyiin kula dardaarmay in shaqada loo magacaabay si wanaagsan ugu taan soo hooyaan goolihii gobolka Gabri looga bartay u joognay mid kamida danaha iyo mas'uuliyadda umada gobolka Gabri oo aanu caawo halkan waqti badan gelinay sidii hawshi tartanka gobolada ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha wasiirku sidoo officialka ugu dhawaaqay muddo kooban runtii way ka harsantahay oo ka yar 4 isho inagoo ahmiyada runtii niyada ku hayno oo ka duulana bal waqtiga kooban iyo shaqada badan ee ino taala ayaan runtii aan halkan caawa ugu tala galay inaan ku gabagabeyno wajigii koobaad oo ah mas'uuliyadii kooxaha in halkan wasaaradu caawa official uga dhawaaqdo anaguna goobjo ka ah sadad ka warqabtaan waxoogaa waa jiray hawsha ka hor soo yaro baxay oo suuqa yaro galay arrintaasaa keentay inaanu si degdega ruti aanu go-aan u qaadano ka maamul ahaan oo hawsha muddada la haysto iyo ahmiyadeeda iyo waxaasoo dhan markaynu eegano waa waxaynu u baahannahay haddaynu nahay bulshada gobolka Gabri oo dhan inaynu wadajir ugu diyaar garowno maadaama oo dee Soomaaliland goboladeedii aynu la tartamano annagoo dee ciyaartooyga iyaga iyo macalimiintayada sharafta leh ee gobolka runtii ku kalsoon dareensanna inay dareensan yihiin ahmiyadda ay leedahay hawshani iyo magaca gobolku inuu wax walba ka horeeyo rag waanu ku ciyaarnay oo arrimo fara badan oo runtii culayskeeda lahaa ayaanu dee ugu ciyaarnay waxna waanu isu soo ururinay go'aan baan runtii halkan dacaawa wadajiro isduu ku dhawaaqay waxaanu rajaynaynaa insha Allahu ta'ala wadajirka iyo midnimada wax khilaafi ma jirin ee damac waa la yaab ma laha haddana kuraasidii way kooban yihiin oo xubno unba joogaya marka sida isduuba ka hadlay in macallimiintii hore ee khibradda lahaana ay gobolka hoggaamiyaan ciyaartooyiga maanta saaxadii maamulka soo gelayaana ayaguna macallimiintoodii assistant u ahaadaan dabadeedna aynu sidaa wadajirka khibradaha kala duwan inagoo kaashaana aynu tartanadii ugu diyaar garowno caawa wixii ka dambeeyana waxaynu gelinaa inay noqoto shaqo oo macallimiintuna ay u diyaar garoobaan sidii ciyaartooygoodii ay gobolka inay guulo u soo hooyaan aynu rajaynaynaa soo xushaan annaguna maamul ahaan wixii kale diyaar garowa anu kallo inagoo wada jiranayn sidaa ku kallo marka insha Allah aad iyo aad baan dhalinyarta intii damacooga ka tanaasushay aan ugu mahadcelinaynaa inta mas'uuliyadda loo dhiibayna aan ugu dacaynaynaa xusuusinaynaa laga bilaabo caawa inay dee hawl culus ay u bilaabantay oo aynu u baahanahay taariikhdii iyo guulihii aynu hore u haysanayn inaan soo xajisano kuwa ayna wali gaarin inaynu gaadho oo aynu soo xareyno aad iyo aad runtii dhamaantiin idinku mahadcelinaynaa dadweynaha reer Gabileena meel ay joogaan ba niyad taageero iyo dhinac walba waxaan ka rajaynaynaa in ay xulalka kala duwan la soo xuli doono iyo hawsha cid loo xil saareyba ay sida wada jira ay wala shaqeeyaan oo ay wax weey taliya tusaaleba ku garab istaagaan waxaan dee la tartamaynaa waa goboladii Soomaaliland waa tartanka ugu adag marka dowladda qabanayso goboladeeda u qabanayso ciyaartooyga inaynu waa dagaal tagayna nina taagtii nina tamartii
waxaan ilaahay ka baryaynaynaan in tamar la'aan dhicin aan soo dhicino kolay aan wax sahay waa soo wada dhicinaysaan bal haddaan soo wada dhicin weynaa inaan ku tuntunsano laba midna waxaan leeyahay gudoomiyaasha gobollada waxaan leeyahay inaga lafteena dee tartan baa inaga dhexeeya tartanka ay gelayaan ciyaartoygu inagu inaga dhexeeyaay dee inaguna waan isu soo xaydxaydarinaa ogaada oo isu soo soconaa dee ninba halkay dhigtay inuu leenahay ayaynu eegi doonaa odayaasha iyo dhalinyarada dhalinyaro maahir waaweyn odayaalaa marayo tababarayaasha ku jire laakiin mar haddii ciyaar lagu jiro waa dhalinyaro oo ciyaartii dee dhalinyaro bay noqonaysaa tababarayaasha aadee sida aad awalba juhdiga u gelinaysaan a usoo qaadi jirteen imanka iyo sii ka daran a usoo qaataan annaguna ka maamul ahaan hadh iyo habeen waa idin dul taagnaanaynaa idinka dul dhaqaaqmayno ilaa tababarku intuu socdo ilaa iyo inta koobku bilaabmayo ilaa iyo intuu dhammaanayo hadh iyo habeen waxaan nahay heegan idin dul taagan si aad nooga heshaan garab iyo gaashaan oo idaan u dareemin in maamulkiinii iyo madaxdiinii idinka maqanta waxaanay taasi noqonaysaa maadaama aanu lafdhabartiinii nahay oo idin dul taagannahay inay idin noqoto dhiirigelin idinkuna raggaa soo xulaysaan iyo dhalinyarada hadee xulaysaan xulanaysaan ay noqdaan dee raggii a ogtihiin cagtooda iyo gacantoodu halkay dee ina gaadhsiinayso aydaan usoo xulin dee shakhsiyaad garasho iyo saaxiibtinimo ah ee loo soo xulo war gobolka muxaynu usoo hoynayna qofku waa inuu dareemaa wadaninimadu waxa weeyaan nin waliba meel buu ka bilaabaa nin tuuladu kasoo bilaabayaa nin waxa weeyaan degmada nin waxa weeyaan gobolkii nin waxa weeyaan dalkii marka waxa weeyaan nin waliba dee gobolkiisa ayuu dareemayaa wuxuu ku yahay marka dambena waa wadaninimadii marka waxa weyaan maanta waxa weeyaan gobolka Gabiley waayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.